daawadayaal ku soo dhawaada wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah shirweynaha wada tashiga beelaha Hawiye oo ka furmay magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Nabadoon Xaad oo digniin u diray farmaajo jadwalka doorashooyinka oo fashil ku dhow mar labaad. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq ciidan ka bilowday gobolka Gedo. Haddaba ujeedka muxuu yahay? Ra'iisul Wasaare Roble oo la kulmaya musharaxiinta mucaaradka haddaba maxay ka wada hadlayaan? James Iswan oo ballanqaad la xiriira xiisada beledweyne u sameeyay Cali Guudlaawe iyo wasiirka arrimaha gudaha ee General Mukhtaar. Haddaba arrintaas maxay tahay? iyo Somaliland oo $10 ku bixisay qorshe ay ka wada baraha bulshada. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi waase imisa cadadka lacagta ay Somaliland ku bixinayso baraha bulshada? Intaas waxa ay qodobada warkeena ugu waaweynaa. U soo dhawaada isagii oo faahfaahsan. shirweynaha wada tashiga beelaha Hawiye ayaa ka furmay magaalada Muqdisho iyadoo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan ayaa horey loo sheegay in la diiday qabsoomidiisa, balse dib u dhac hal maalin ah kadib wuu qabsoomay maanta. waxaana furitaanka shirka si adag dowladda dhexe ula hadlay Maxamed Xasan Xaad, gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Xaad oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in dalka ay ka jirto xaalad adag, isla markaana madaxweyne Farmaajo doonayo inuu qabto doorasho uu rabo inuu ku shubto, wuxuuna ugu baaqay inuu sameeyo wixii loo sameeyay isaga 2017. madaxweyne Farmaajo waxaan ka rabnaa inuu qabto doorasho xalaal ah, waa in laga heshiiyo doorashada xalaal noqoto, wadar ogol la isla ogol yahana ahaato. haddii intaasi la waayo wixii ka yimaada madaxweynaha isaga qaadaya mas'uuliyadda, ayuu yiri Maxamed Xasan Xaad, gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. dhanka kale Xaad wuxuu sheegay inay sameynayaan guddi dhisa maamulka gobolka Banaadir oo noqonaya dowlad goboleed, isla markaana aysan aqbali doonin wixii ka dambeeya in cidda maamulaysa aan wareegto madaxweyne lagu soo magacaabi karin. Nabadoonku wuxuu sheegay in shirkani guddi maamul u dhisa Banaadir lagu dhisi doono, isla markaana aysan Banaadir sidan ku sii jiri kareynin. qaybihii hore ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. markanina waxaa weli muran xoogan iyo isjiijid uu ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka dalka ee 2021 iyadoo mar labaad uu fashil ku dhow yahay jadwalka ay horey u soo saareen guddiga doorashooyinka dalka. 5 bisha Janaayo 2021 ayaa waxaa la filayay in la qabto codsiyada musharaxiinta u taagan golaha aqalka sare sida ku cad jadwalka doorashooyinka, oo sidoo kale 29 bishii la soo dhaafay uu isbedel ballaaran ku yimid. sidoo kale waxaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ka jira dalka laga soo dalbaday inay soo gudbiyaan liiska xubnaha u tartamaya aqalka sare. doorashada aqalka sare ayaa ugu dambeyn loo asteeyay inay dhacdo 7 ilaa 14 Janaayo, balse weli uma muuqato in la qaban karo maadaama ay ka harsan tahay 2 cisho, isla markaana aan la diiwaan gelin musharaxiinta u taagan xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalka. dhinaca kale filla Soomaaliya ayaa wada qorshe lagu dadajinayo qabashada doorashadaani si loo dhaqangeliyo jadwalka ka soo baxay guddiga weli lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka. waxaana haatan gudaha magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo taageersan dowladda dhexe ee federaalka. si kastaba waxaa weli halkeedii ah cabashada ay musharaxiinta mucaaradku ka muujinayaan hanaanka doorashooyinka iyo guddiga ka shaqeynaya intaba. markanina gobolka Gedo, taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Tahliil Biixi oo socdaal ku maraya gobolka Gedo ayaa kulamo la yeeshay saraakiisha ciidamada dowladda iyo shacabka degmada Doolow ee gobolka Gedo. General Biixi ayaa kala hadlay saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya sidii ay u xoojin lahaayeen dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda halkaasi. sidoo kale wuxuu ujeedka socdaalkiisa ku sheegay dardargelinta howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Gedo. ujeedka aan u bilaabay socdaalka Gedo la kulanka saraakiisha, askarta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waa ka shaqeynta xasiloonida, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah cadawga, qiimeynta howlgallada ciidamada iyo ka xoreynta nabaddiid ee kala qobqobay 8 degmo iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin shacabka, ayuu yiri sarkaalku. sidoo kale wuxuu baaq u diray shacabka gobolka Gedo isagoo ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmooyinka gobolkaasi. waxaan u rajaynaynaa shacabka inuu gacan nagu sii doono sidii looga dulqaadi lahaa cadawgaasi, ayuu sii raaciyay taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed. dowladda Soomaaliya oo ciidamo badan geysay gobolka Gedo ayaa muddooyinkii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo culus ka waday inta badan degmooyinka gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada u dhow xuduudda dheer ee ay wadaagaan dalka Soomaaliya iyo Kenya. qaybihii dhexe ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo xal u raadinayo muranka ka taagan doorashooyinka ayaa bilaabay kulamo xal raadin ah oo uu la qaadanayo musharaxiinta mucaaradka ah
Rooble ayaa lagu wadaa inuu maanta kulan gaar ah oo qada ah la yeesho siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha ugu waaweyn midowga musharaxiinta ee sida weyn uga soo horjeeda hannaanka dowladda federaalka ah ay ku wajahayso doorashada. sida ay xaqiijiyeen ila ku dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa kulankan intiisa badan diiradda lagu saarayaa tabashada ay qabaan bahda musharaxiinta mucaaradka dalka. sida uu ogaaday Bakaal Media waxa kulanka dalbaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo doonaya in xal midaysan laga gaaro doorashooyinka dalka ee sanadka 2021. dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyay cadaadis kala kulmaysay beesha caalamka oo dalbatay in heshiis dhab ah laga gaaro doorashada dalka ee 2021. si kastaba musharaxiinta mucaaradka ah oo hadda intooda badan ay ku sugan yihiin Garowe ayaa si weyn uga soo horjeeda gudiyada doorashooyinka dalka ee lagu dhawaaqay. ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa saacadihii la soo dhaafay xaaladda cakiran ee gobolka Hiiraan kala hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah General Mukhtaar iyo madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe. Danjire James Swan ayaa mas'uuliyiintaasi kula xiriiray qadka internetka waxayna ka wada hadleen xal u helidda khilaafka hareeyay maamulka cusub ee Hirshabelle gaar ahaan xiisada ka jirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. kulamada uu James Swan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Xuseen Afrax iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sida la sheegay aad loogu gorfeeyay talada ugu habboon ee lagu soo afjari karayo xiisada salka ku haysa diidmada madaxda cusub ee maamulka Hirshabelle ee ka taagan gobolka Hiiraan. inta ay socdeen kulamadaasi James Swan ayaa carabka ku adkeeyay in ay muhiimad u leedahay wada hadal dhex mara dhammaan daneeyayaasha siyaasadda Hirshabelle si loo helo dib u heshiisiin dhab ah. sidoo kale James Swan ayaa madaxweynaha iyo wasiirka u ballan qaaday in qaramada midoobay ay diyaar u tahay inay taageerto dadaaladaasi lagu xalinayo khilaafka ka jira Hirshabelle. tan iyo markii maamulka Hirshabelle loo doortay madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka socday dhaqdhaqaaqyo lagu diidan yahay maamulkaasi iyadoo mararka qaar ay magaaladaasi ka dhacayeen dibadbaxyo rabshado watay. go'aanka ugu adag oo ay qaateen reer Beledweyne ayaa ahaa in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uusan tagin magaaladaasi halka isaguna uu doonayo in lagu caleemo saaro isla magaalada. doorashada Cali Guudlaawe ee Hirshabelle kadib waxaa Hiiraan laga aasaasay jabhad hubeysan oo saldhigeedu uu yahay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne waxaana hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo General Abuukar Xuud oo aad u diidan madaxda cusub ee maamulkaasi. qaybihii u dambeeyay ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. hukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi ayaa sanadkii dhamaaday ee 2020 ku bixisay baraha bulshada lacag dhan $70,000 kaasoo lagu fulinayo difaaca danaha Somaliland ee baraha bulshada sida uu shaaciyay wargeyska Somaliland Chronicle. warbixinta ay daabacday warbaahinta Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ay sanadkii tagay dad gaar ah ku naasnuujisay difaaca baraha bulshada taasi oo qayb weyn ka qaadatay aamusinta qaar ka mid ah warbaahinta gudaha. sanadkii dhamaaday wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxay lacag gaaraysa $70,000 ku bixisay difaaca danaha Somaliland ee baraha bulshada ayaa lagu yeeyay warbixinta uu soo saaray wargeyska. sidoo kale waxay shaacisay in lacagtaasi qaybteeda u badan la siiyay warbaahinta internetka si aan loo daabacin wax lid ku ah Somaliland halka lacagta inteeda kalena la siiyay shakhsiyad faraku-tiris ah oo baraha bulshada ka difaaca xukuumaddaasi. arrintani ma aha dadaalka kali ah ee xukuumadda Somaliland iyo wasiir Koore ay ku doonayaan inay saxaafadda ku hoos keenaan gacanta dawladda ayaa ugu dambeyntii lagu yeeri warbixinta website-ka oo xiganaysa wareedyo muhiim ah. xukuumadda Somaliland ayaa sanadihii dambe ku hawlaneed sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd warbaahinta madax bannaan kuwaas oo u adeegsanayso danaheeda gaarka ah iyo qadiyadda ay ku dooday madax bannaanida.